Para ftaat. Inaka maxaa sugeysiin? Xirikaas ku xiran ka fura. Maxaa dhacay baraftacaad? Waxaa imaatay naag wareejinayso xirka aad u qurux badan. Anina xirkaas waa jeclaad, waana ka furay. Waxaa laga yaabaa inay eetadaad xumeed ee tahay ee adag. Maxaa u taxtari weysay? Xasuusnaaw, eetadaad mar walba ku soo weerari kartaa. Kadib markay u soo laabatay qasrigii weynaa naagtii saaxirada, waxay aaday miyaarada si ay u su'aasho. Balse markay su'aasho weydiisay, waxaa loo sheegay in 7 kaakaabiyaal ay badbaadiyeen baraftacad. Kadib markay runta ogaatay, waxay isku beddeshay naag kaleetay. Kadibna waxay aaday guriga 7 kaakaabiyaal. Gabadheedi quruxda badneede, waa ku baryayaa ilbaabka iga fur. Waa ku xumahay, aniga ilbaabka kama furi karo. Aniga waxaan u malaynayaa muhiim inay kuu tahay. Aniga waxaan rabaa inaad timaha kuu shanleeyo. Tintani si fiican ayaa u shanleyn karaa aniga. Baraftacad mar labaad ayay aamintay naagti saaxirada ahayd. Kadibna waxay u ogolaatay inay gudaha soo gasho. Laakiin nasiib daro, saaxiradii tinta ayay u dhejisay shanlada, baraftacadna hore ayay ka dhacday. Maxaa yeelay eetadii xumeed hore ayaaba sixir uu soo shubtay shanlada. Waa waray maya! Bal fiiri hatane! Waa shanladan! Baraftacad! Fadlan taxaddar badan yeelo! Saltanadii weyneed. Kadib markay u soo laabatay saltanada, waxay soo aaday miyaaradii sixirka si ay su'aasha u weydiiso. Balse waxaa loo sheegay in baraftacad ay weli nooshahay, aysan dhimanin. Ayada aad ayay u xanaaqday, waxayna soo aatay dhanka iyo kod kaleete. Kodkaaseetina waa qasri qarsoon, qasrigaasoo ayada ay ku samaysay sixirka waaweyn. Waxay samaysay sixir aad u weyn, waxayna ka soo saartay tufaax sixir weyn leh. Kadibna waxay u laabatay gurigii ay degnaayeen 7 kaakaabiyaal si ay mar kaleeto u sixirto baraftacad. Waxayna iska soo dhigtay naag masaakiin ah. Gabadheedi quruxda badan, anii waxaa kuu soo kooyay tufaax. Maya, iga raali noqo, anii ma kaa aqbali kari tufaaxa inaa kaa qaato. Adiga ma waxaa ka baqaysaa inuu sun ku jiro? Ahahaha, tabcan maya. Fiiri, aniga hatta wax maa ku noqodayna, waa fiicanahay. Baraftacad mar kale ayay aamintay naagtii saaxirada ahayd. Kadibna waxay cuntay tufaaxa. Naagtii saaxirada ahaydna way ku faraxday midaas, maxaa yeelay cid kama soo saari karta tufaaxa sunta ah. Ayadana way wareertay, wayna dhacday. Hata adiga ma soo laabanaysid, bal aan arka sida 7 kaakaabiyaal kuu badbaadin lahaayeen. Markii ay 7 kaakaabiyaal u soo laabteen guriga, waxay sida caadada ahayd bay arkeen baraftacad oo dhulka jiifto. Waxay ka fiiriyeen xirig, waxayna ka fiiriyeen shanlo, balse wax dhan ma laheen. Ayada dhan sideeda ayay ahayd. Aniga mitaaneetu aad ayaa uga xumahay. Inta meeshaaneetu joogto, wax badan ayaan iska kaa beddelay. Hadda ma naga tagtay ayada? Aad ayay u murkeen 7 kaakaabiyaal. Kadibna ayada waxay ku xireen dhalo
si ay maalin walba u fiirsadaan, maxaa yeelay ayada way qurux badneed. Waxay ka dhigeen sida qof hurteysa oo kale oo aad u faraxsan, waxayna ku xileen dhalo. Waxay ku jirtay dhalada waqti aad u dheer, ilaa iyo dhalada agteeda ay ka soo fafaxaan cagaaro. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa imaaday sultaan. Markii uu dhalada dhankeeda soo aadayne, waxay u sheekeeyeen taariikhda ay soo martay barafta cad iyo inay ahayd boqorad. Fadlan, waan idin baryayaa. Gabadhaaneeti aniga uu soo wareejiyo, waxaan dhiganayaa saltanadeeda. Anaga waa isku soo tashanay, waxaana noo soo baxday in adiga ku siino. Laakiin adiga ka taxadar, maxaa yeelay ayada waxay ahayd boqorad. Wuu qaatay sultaankii barafta cad, balse waxaa dhacay arrin cajiib badan. Maxaa yeelay waxaa lugta u baxday ninka askariga oobaday, waxaana dhulka ku dhacday barafta cad. Kadibna waxaa afkeeda ka soo baxay tufaaxii sixirnaa. Kadibna dhaladii ay ku jirtay way wada jajabtay. Sultaankii ayaa arkay. Maxaa dhacay? Aada ugu xumahay midtan inay dhacdo, sultaamadeediyey. Aad ayaa ugu xumahay midtaani inay dhacdo, laakiin markaan la tambay waxaa kuu soo kadaya miyaaradkan ka adag oo qurux badan. Waa waray, aad ayaa u qurux badan tahay. Manooshahay, wax yaab leh ayaa dhacay. Maxaa waaye kan? Haa, hadda ayaa fahmay sheekadaneeti. Waxaa ka dambeysay naagta eedadeeda saaxirta ah. Aad iyo aad ayay u xun tahay eedadaas. Waxwaha ka baqin boqoradeedii. Ani ayaa gurigeyga keenayo, waana noolaanaysaa, martanbanim ku soo weerari karto. Waad mahadsan tahay sultaan. Markii uu keenay qasrigiisa, sultaankii iyo barafta cad way isjeclaadeen. Kadibna waxay dhigteen aroos aad u weyn. Kadibna ayada waxaa laga dhigay sultaamad. Sanooyin badan ka hor, sultaamadii sixilleeda ahayd waxay imaatay miyaaradda, waxaana loo sheegay ayada inay xaq u leedahay inay maamusho. Maxaa yeelay waxaa la ogaa barafta cad inay nimatay, laakiin hadda waxay imaatay miyaaradii sixirka ahayd. Adiga boqoradeedii, xaqa waa mid sax ah, balse sultaamad cusub ayaa kun jeer kaaga xaq badan adiga inay maamusho dhulkan iyo saltanadan. Saaxiradii aad ayay uga yaabtay midaas, waxayna isweydiisay, yaa waaye sultaamadan cusub oo ku soo biiray nolosheeda? Waxayna aaday saltanadii weyneed si ay u soo ogaato sultaamadan cusub. Markay sultaamada fiirisay, waxay aragtay barafta cad. Naxdin tarteeda ayaana la suuxday, wayna isheen weysay. Sultaankii wuxuu amray in la soo qabtay naagta saaxiirada, ayadana waxaa lagu xiray xabsi. Sheekadeedan waa la soo kabakabeeyey. Sultaankii iyo sultaamadiina waxay ku noolaayeen nolol aad u farxad badan.